قف كست أو سوماليا مركز الجار اللي بده يكون يصدونك إن بيو يو نظافة يفيا دور كفر الأوجارو مركز وحلا سويدير يا وصدني من كانوا خوضنو بكو جاره نوع ملا مركز هناك يهوري لكو شقيني ويلو حكي بدلا هذا المرة حنوم علينا يا بيش أفر لا تكي دشربة نوتي وضن كسويسرلان مجال هذا تشنيفا وعن كقريب قال يشتر أو جلوبال ووش كلاستا وحلا جهد لي وحها سيدي أنه وش قاين إني مس مش قاين الصو وحلو بهاي هاي إلا هلو وحلو يقع إنه كولكتيف ريسونسبيليتي مسؤولية إسكابة صو إذا ما يسترس وأن نقول بشارك زينتو كشدو أوران هوش أنا نيجا إسكلا وعربة وسعرها كشقة هي برنامج كانوا كله إنه يسوي مادان إن كومونيتيجا كومونيتيجا إن هوش لقى غيب قليو لأنه وحوى كومونيتيجو دباتوين كده عيا وحكي كده حدا عيان ماش دت كنولي هاي دت كبيش كنولي هني يجا نبت أوك مركز شركة مركز وحوى إن دباتوين كشره يعقبها هشره سدي سي إسكون ميدا أو دبا يستريسا ليستجع كعشان لها si loo helo wax isku mid ah oo hadhowtana aan dadka wax u tara oo aan noqonin in sanad walba biyo leeyno dhaamiyo sanad walba in ay fatahadi iska dhacdo sanad walba in maarati aynu muxuu ahaay sharafti iyo dawladnimadeeni waxa la doonayaa inaynu waxa la hadda dhimaansa dhareerka wala iska duwa inaynu muxuu ahaay aan intii tamarteena hay'adaha lacag fara badan ma dalka soo gasha waxa sidii loo mideyn lahaa sidii hal meel loogu shubi lahaa sidii wax ku ool dadka wax u tar wax loogu qaban lahaa iyadoo loo dhameystiray yahay wada shaqeyn loo gaari lahaa shaqada wasaaradu haysa maaha shaqo siyaasadeed maaha waa shaqo humanitarian oo bilaadnimo waa waxyaali adeeg ugu fiicnaa bay dadka siinaysa kaasina uma baahna in la siyaasadeeyo adeegyasina wuxuu u baahan yahay in hawlaha xuquuqul insaanka ee caalamka ay jira inta lagu daboqo aan siyaasadda la gelin in si isku mid ah wadanka oo dhan baa wakiil looga yahay in loo gaarsiiyo xitaa meelaha security-koodi ama dhibtooda caqabada ay tahay dawladda siyaasadeed iyo waxeedu ama bilaadanka humanitarian-ka waxa ku jira in cidi gaari karta ay gaadho oo wax la siiyo oo aan la oranin meeshaas yacna hal ay sulad gareeyo ama waxba aan la siinin marka shirka ujeedadiisu guud waxa weeye inay ka soo baxdo inaannu helo qorshaha soo socda inaannu qaabkii hore loo shaqeeyeen wax ka bedelo wixii caqabado ah iyo wixii dhibaato oo la tilmaamayna aanu sidii xalkooda aanu heli lahayn aanu gelino wixii talo oo fiican oo la qaato muxuu ahaay ka soo baxay meelaha qaarkood isku mid maaha wadanku meelo badan baa laga yaabaa in mashaariic ama howlo sidii la rabay uga fushay meelaha qaarkoodna si waxaa laga yaabaa inay ka fuli weyday dan kasta ha kalifto ama si kastaba ha ku dhacdo marka in la yidhaahdo wixii halka ka fulay meel hablana waa ka fuli karaa waana wax fiican oo la dabaqo marka shirka muhiimadiisu labada sanaa labada maalmooda ay miin waxa weeye sidii qorshihii sanadka socday loo sixi lahaa cid kasta oo la kulahayd intay timaado ay doorkeeda ka qaadato taladana loo wadaago sida haddaan kuu sheegana maamul goboleeda kala duwan oo dhan oo dalka iyo hay'addii bixinaysay muxuu ahaay barnaamijka ka kaabaysay dowladda ayaa joogta waxaanu kaloo ku tashanay in ay cid waliba wasaaraddu waxay samaysay water sector facility barnaamij hawsha lagu dabaqayo oo lagu waxaynayo waxa laala wixii shaqo ah oo barnaamijkaas ciddii wax ku waxaynaysa inay soo marto hanaanka qorshaha dowladda oo wasaaraddu leedahay in lagu fuliyo waxa laala wixii shaqo oo la samaynayo hay'addii ka baydha ama aan u hoggaansamin nidaamkaasna in dee hadhowta muxuu ahaayee runtii iyadu dee ay mas-uul ka noqonayso hawlaha ama activities-ka ama waxyaalaha adeega ay qabanayso laakiin dawladda waxaa ka go'an adeega hanaanka sida uu dhigan yahay oo loo sameeyo qorshaha dawladda ku jirta iyo hortabinta mashaariicda leh in la sameeyo oo dawladda loo qabto marka barnaamijku waa intaas soo dhawaada waydan salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu